qaar ka mid ah waxgaraadka iyo aqoonyahanka gobolka saaxil yimroodice oo hoggaaminayo chief aqil maxamed abdi farax ayaa baaq taageera u diray xisbiga talada dalka ayay kulmiye kulankoodani waxa uu ka qabsomay gudaha caasimadda hargeysa intii uu kulankani socday waxa laga jeediyay hadal dhinacyo badan taabanaya ugu horeyntiina waxa halkaasii ka hadlay waxgaraadkan iyo aqoonyahankani kulanka ku yeeshay gudaha caasimadda Soomaaliland ee hargeysa waxayna yidhaahdeen dadka hadlaya deegaankii ka soo jeedaan iyo xaggii ka soo jeedaan inay ogaadaan anagu beer kumaan hadlayno waxa weeyaan bulshadeeda haddaad cilmaankooda doontaan waxaan bulshada degsan mindubaar ilaa dibiile beesha degsi ka soo jeeda waa haddii aan nahay odayaasha ubaasha iyo dhalinyarada beesha degta ilaa dubaar ilaa iyo dibiile waxaan ku taageersanahay chief aqilku go-aanka noo soo jeediyey ayaanu ku taageersanahay beeshana waxaanu ku bogaadinaynaa oo aanu ku hambalyaynaynaa oo aanu ku dhiirigelinaynaa inay ciddii kaararka qaadatay nin walba halkuu ka qaadatay kaarka inuu u baxo oo maxaa yeelay uu ka socdeeyo ayaanu ku dhiirigelinaynaa beesha mid yar iyo rag iyo dumar dhalinyaro waayeel odayaal waxaanu taageersanahay waanaanu aqbalsanahay dadka yaryara waxay diyaar u yihiin waxaa wixii kaararka haysta waanu abaabulay waanu iska radhay waanu qoray diyaar bay yihiin way baxayaan sidaasaanu annaguna go-aansanay kulmiyaaanu codaynaynaa aanu taageersanahayiyobsabcabdi marka labaad waxa weye de meeshan kale umaanaan malin haddaan lahay beesha odayaashu carab kufteen mise bihi cabtibaanu codaynaynaa yar iyo weyn waa isku raacnay waxaan ka cadaynayaa inaan taageeray maxaa ku dhahday baaqii uu beesha unitrishalit kasoo jeedisay hudeenka anigoo ah siyaasi ka tirsan xisbiga kulmiye waxaanan u sheegayaa in ay codkooda si toosa ay ugu qabsadaan kulmiye dadka wixii u baahan in la qaado sidii loo qaadayay habkii loo qaadayay intaba waa la qabanqaabinayaa caaqilka maxamed cabdi faarax ayaa arintaa xil qaaday isagaa lagala xiriirayaa iyo ragga la shaqeeya marka halkan waxaan ku goobaabinayaa in goor hore la tago kaararka la ilaashado ciddii meel kale ka qaadatay berbero ka qaadatay ama aan hargeysa ka qaadan inay degdeg maalin ka hor tagaan marka aada iyo aad baan idin salaamayaa fariin guuda ummadda oo dhan waxaan halkan fariin gaara uga dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliland waa xariir maxamed koosar wararka telefishinka caalamiga star tv hargeysa